isla markaasna la wada galiyay wada hadal qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana si wanaag maanta gudiga horumarinta adeegga bulshadu wuxuu soo bandhigay sharcigaas ayuu gola horkeenay akhrintii saddexaad ugu dambeysay waa la akhriyay run ahaantiina waa la ansixiyay xildhibaanadu si wada jira ayay sharcigaas u ansixiyeen sharcigaasi marka la fiiriyo ama qaabku u qoran yahay ama maadooyinkiisa ama aragtida uu dadka soomaaliyeed u ifinayo waa runtii sharci wanaagsan weeyaan oo ay ka muuqato sharci ay soo sameeyeen dad soomaaliyeed oo aqoonyahana isla markaasna tacliinta runtii aad u yaqaana waxaan dhihi karaa maanta waa maalin guul ah oo soomaaliya u ah guul bulshada kala gadisana guul ah gaar ahaana bahda tacliinta sare ee dalkana runtii horumar u ah sharcigan wuxuu horumarinayaa tacliinta soomaaliyeed tayeynteeda horumarinteeda ballaarinteeda iyo in wixii uu noqdo wax dowlad ay qayb ka tahay oo shaqadii u baahan tahay in sharci loo raaco hadda ka hor ma jirin sharci tixraaca oo muddo jira ma jirin hadda laakiin sharcigaasaa la sameeyey sharcigaasina wuxuu kaabayaa ama uu runtii horumarin u yahay in tacliintu ay taye yeelato tacliintu horumar ay yeelato tacliintu kala dambeyn ay yeelato waxaa ku qoran sharcigaas in la sameeyo guddi tacliinta sare oo soomaaliyeed oo wasaaradda kala shaqeyn doona marka hambali aan leeyahay soomaaliya hambali aan leeyahay bahda tacliinta arrinta ku saabsan oo aad weydiisay faaraxow oo ku saabsan macalimiinta horta sharcigan maanta waa sharciga tacliinta sare waa taasna waa tacliinta hoose ka shaqeynayaan laakiin waan kala kulanay wasaaradda waan la hadalay arrinta ayaan wax ka qabtaanna waan gaadhsiinay laakiin guud ahaan annagoo ah dad soomaaliyeed oo kala gadisan oo aqoonyahano iyo odayaal iyo dhan walba leh sharcigan markaan fiirinay danta dadka soomaaliyeed baa ku jirta qofka hadduu isagu iska diiday wax kale waayo uu cabanayo cabashooyinka iyo waxaaso dhan de waa maqbuul oo mardii shar la qabto laakiin sharcigan inuu soo maray habraacii loogu talagalay dowladnimada isla markaasa aad idinku xataad fiirin kartaan waxaa lagu faafiyey media lagu faafiyey waa loo wada jeedaa idinka arki kara sharcigan runtii waa sharci muhiim u ah qaranka soomaaliyeed waa hambalyo midowga jaamacadaha soomaaliyeed sharcigan kala horta waa sharcigii lagu dhaqi lahaa weeye waanu la kulanay bilow ilaa dhammaanna qodobadii ay soo jeediyeen wax loo jeedo lagaaba ahayd waxaan u arkaa marka sharcigan inaysan lahayn wax dhibaato ah hadda waxaa loo sii gudbin aqalka sare ayaa loo sii gudbin karayaa hadduu jiro cid cabasho ka qabta anagu noo imaan karaa laakiin sharcigan baarlamaanku wuxuu u mariyay isagoo u arka danta dalka inay runtii u tahay sharci muhiima marka cabashadaas waa laga jawaabi karaa laakiin anagu waan dadaalay wixii dhinacna ku saabsana waan dadaalay cidnana sharcigan dhib gaar kuma waxay soo korinaysaa sharciga in laisla akriyaa muhiima waa loo fasirayaa fiiri waa la fasirayaa maxaa kalado ku jiraa leeyahay ila fiiri tusaale ahaan oo kale markaan fiirino guddi baa yaa shaqeynaya guddigaasi shaqadiisu waa shaqo wuxuu qabanaya weye waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid horumarinta tacliinta guddigaa shaqeyntiisa inta sanad oo jaamacaddu ay tahay qaabka loo shaqeynayo qaabka loo maamulayo tacliinta sare oo ah bareefadka iyo babliga labadaba